subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. sheekadan waxay igu dhacday mar ay yaraa wey walaalkeena laacib kubadda dheel u ahaa magaciisa waxaa la yiraahdaa Sean. ugu dambeyn maalintii dambe meeshuu banooniga ku dheelayay garoonkii dad badana ka soo qayb galay, aniga sida u daawanayay waa ku xajisay. waxaa go'aansaday inaan meelahaas ku soo dheelo. wiil yaroo waxaa arkay xabad wato oo Spiderman, anigana Spidermanka aada u xiiseeyaa. haa yariso iyo Rosetta, warnio waxaan marun baa ah haysatid. haa warune, mid kalena haystaa gaariga uu igu jiraa, nakiyaan balan kusoo siiyay. gaariga u soo raacay koro foole marka, aabihiisana ku jira gaariga. ugu dambeyn wiilka uu iga cabsi, waa aniga naxdin, war maxaa iga cabsiinaysaa, gacantayda soo qabsoo igu yiri. aabahay ayaa igu cabsi, yaa cabdiyow, aabba ku aawe. wiilka uu kala tuuray gaarigiina uu orday. aabahay ayaa soo orday laabto geliyay, meeshiina waan ka soo tagnay. ka waran bal maalintaas aabahay hadduu ii wacilahayn, saacaddan maxaa igu dhici lahaa, waa li af duuban lahaa. haddaba waalid walba waxaa u sheegayaa caruurtiina inaa ka taxadirtaan, meelay maraayaan meel u socdaan inaa ogaataan. waana qiso xanuun badan oo dhacday, gaariga madowna ciyaalka lagu afduubtaa.